ستيفن توزن تليها عيدمدا أفريكو ممركي لباد بوغشا كويمد مقدشا ايا شاعة كقادي إن عيدمدا أمسوني كو دولة سوماليا أو كاشن ايا كو مرايكنكا اي كو قولستين إن الشباب اي كساران ديگان الدورة أو كترسن قبل كشبه لاهوسي وحو إن تاكو دري إن هول غلداسي اي هر سيدين إنو سوها غاقاي أمان كقوبها لغا ساري الشباب إن كستو بويري روبكي داي اي غابسكو كينين هول غلدا ملتري تان iyo markii xilka Africom la ii magacaabay 3 bilood ka hor waxaan dusha kala socday howlgalada ciidamada AMISOM kuwa dawladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Mareykanka kuwa oo howlgalkooda xoogga ku saaray gobolka Shabeelaha Hoose isla markaana ku guuleystay in deegaano ay kala wareegaan al Shabaab waxaan ku xaqiijinayaa inay jiraan caqabado dhowr ah oo ka mid ah roobabkii dhawaan da'ay kuwa oo gaabis ku keenay howlgalkii socday laakiin se waxaan ku sheegi karaa in amaanka gobolka Shabeelaha Hoose oo wax badan ka soo hagaagay sidii hore uu ahaa dhinaca kale Mr. Towsen waxa uu ka hadlay weerar ay dhawaan Al-Shabaab ku qaadeen saldhigooda Bali Doogle isaga oo sheegay in weerarkaasi laga hortagay isla markaana la dilay dhammaan nagaalyahanadii weerarka soo qaaday taliya waxa uu sheegay inaysan jirin qasaare oo dagaalkaasi ka soo gaaray dhinacooda iyo kuwa ay xulufada yihiin ee dawladda federaalka Soomaaliya waxay soo weerareen saldhigeena Bali Doogle toddobaadyo ka hor ciidamadeena si geensanimo ay ku jirto ayay isaga difaaceen weerarkaasi waxayna dileen dhammaan dagaalyahanadii weerarka ku soo qaaday ma jiraan wax khasaara oo dhankeena iyo dhinaca ciidamada aan xulafada nahay ka soo gaaray weerarkii Al-Shabaab ee Beledogle mar Shabeelle TV ay weydiisay khasaaraha shacabka ka soo gaara duqeymaha ay ciidamada Mareykanka ka geystaan gudaha Soomaaliya ayaa uu ku jawaabay in isaga tan iyo markii uu xilka la wareegay 3 bilood ka hor ay aad uga taxadireen in khasaare uu shacabka soo gaaro khasaaraha shacabka uu ka soo gaaro dagaalada waa mid aan laga fursan karin waxaan ka qoomameynayaa inuu khasaaro ka soo gaaray shacabka balse tan iyo markii aan xilka Africom la ii magacaabay waxaan ku xaqiijinayaa inaysan jirin wax khasaara ah oo anigu indhahayga aan ku arkay ciidamadeena waxa ay u fuliyaan howlgalada si ay ku jirto taxadir iyo mas'uuliyad waxa kale oo Shabeelle ay weydiisay su'aal ahayd bal in ay suuragal tahay in guud ahaan dalka Soomaaliya laga saari karo Al-Shabaab iyo Daacish ka hor doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo waxa uuna ku jawaabay waxaan oran lahaa howlgalka si guul leh kuma soo dhammaan karo sanad gudihiisa balse waxaa ifafaallo wanaagsan ka jirta in howlgalladu ay ka saareen Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee mitidiinta dhul ballaaran ka oo hadda xasilin aynu ku wadno Al-Shabaab iyo Daacish waa ay naga go'an tahay inaynu ka wiiqno awooddooda guud ahaan dalka Soomaaliya meel kasta oo ay kaga sugan yihiin Dawladda Mareykanka ayaa ka mid ah dalal dhowr ah oo dawladda Soomaaliya ka gacan siiya dib u dhiska ciidamada xoogga dalka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab taasi oo qayb ka ah dadaalada caalamiga ah ee xasilinta dalka Soomaaliya oo muddo dheer ku soo jiray colaado Nafiisa Xuseen Cabdi Shabeelle TV Muqdisho